خسارة الحالة يا كده الشيء دب ساكة هيرت وابريكا كعيد دجان كميل حو كترسن قبل كسناك هل كاسوعان كؤه قديس تذهب كه يا معدن تا دب كوي لاي هذا الصعداء يا كده الشيء سيد نوح قيدين دتك دجان كدي كؤ أما مطبخ لو كريو عن تدا دب هل كاس كده عايز ساكن يا صوبتي إن دب كوي سيدك دك بدن وفا في مجال دا وحنا دمان شوف بيلاي قريه كولا مجال دا سيان فافهين دراد وهل وحنا لحري ناي متكم إذا دتك دجان كميل حو وهذا ستة سوجرة وحن فافهين نجا سينا يا خسارة هكلا دوان يا كذا شيء طبك سيدات دسا عوض وحريرة كسعودة دجان كميل حو قبل كسناك عبد الله كسو دور بعدين سال كيبل تي في ساكي دجان كميل حو وحكاك عي دب حقن واسيدة حالة حدا يا دجانك هذا قبل شهر ما كان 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 طبعا كان طبك سامي بدل مبحيي مال مكان عي من شو عمل تعال تعال مصبر مكان عي طبك سوي مبحيي saamayn badan buu bixiyay magaaladii uu ku bixiyay oo ku fiday oo gar labada magaalo waa garanaysa magaalo waa laba lay lay muu raacay lay ka shugo uu ka siiyay waana magaalo dheer magaaladaas waxay leegtahay baa xadeer u baran bay leegtahay waa gartay magaaladaas uu ka siiyay dabkaasi alhaasin meesha waxa qarxay kaalmihii shidaalka ma garanaysa waa gar kaalmihii shidaalka baa qarxay dabkii gaaray kaalmihii baa qarxay wixii uu dhan baa shidaal u yiri meesha waxa ka dhacay khasaare badan oo baaxad weyn baa ka dhacay waxaan hadin waxu shubayeen baraha dib dukaan ahtiis ama dabkii ku dhacay halkaasay ka wareeray dabku ka wareeray koorana waa dhacay maxaa sahlay dabku in si degdeg badan uu magaalada ugu fido oo sawirada laga baahay magaalada ayaa muujinay in magaaladu inta badan ay gubatay maxaa sahlay dabayshii een ilaa hadda khasaare intee leeg ayaa dabku u geystay maxaa sanoo sheegi kartaa adu khasaare ay u geystay meel kaliya oo mid qabtan magaalada ama taagan ama isku soo uray ama biyo laga cabay laba jirto iyo meel dukaan oo furan magaalada gabi ahaanteed baa bus beeshay magaalada gabi ahaanteed wax fara ku diri soo shan dukaan ayaa badbaaday iyo afar dukaan baa badbaaday afarta dukaan maxay ku badbaadeen maqaajiisa ayay ku badbaadeen wallahi ka gudbanaya ma hayn layskiisa kale ka soo jeedeen dabka hoosna waa ka gudbay labada sabab doogadana waa ka gudbay dhexdii baa badbaadeen een wax dhimashay dhaawaca oo soo gaaray dadka deegaanka ma jiraan dhimasho ma jirto laakiin dhaawac waa jira een wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in uu dabku khasaare u geystay duunyo ama xoolo ku dhaqan deegaanka milxo warkaas maxaa ka jira xoolo waa burbureen xoolo badan baa burburay xaraysnaa oo arigihii magaalada lagu qalqalanayay oo sariibada lagu qalay oo sariibada ku xaraysnaa iyagu halkoodii ku qoomeen oo cidna uga tiin een wax ilaahay hadda gurmad ama gargaar ah oo ina soo gaaray ma jira dhinac kasta waa in ka soo gaareen dhinacna waxa gurmada kama hayo wixii warar ee kasoo kordha daawadayaal dabka deegaanka milxo waxaan ku soo gudbinaynaa wararka iyo barnaamijyadeena dambe ee la soo warbixinta sahal cable tv maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah